waxaa habboon in guriga si looga fakaro inuu guri munaasaba uu noqdo, guri waara inuu noqdo, in labada qof mid waliba ka hore u arkay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay caalamka Janaal, fadlan subscribe saar gambaleelkan Frost ay isan ku dhaafin muqaaladina. Waxaa kaloo habboon xurriyatu ikhtiyaar ku inuu jiro, inuu ninku gabadha aan lagu daqdinin ceeb maaha inaad tahdaanad nafsiyan ku kalsoonay inoo lagu dhaa waa lagu siiyay inaad tidhaahdo uga mahad celisid, qasab maaha inaad guursataa, inkastoo dhaqankeenna laga yaabo Soomaaliduna ay ku qabsato. Cagsiguna ceeb maaha, inantu inay ku tidhaahdo wal raalli ahawna ceeb maaha. Soomaalida dhaqankeeda qaar ka midana waxaa laga yaabaa inuu aada u argagaxo hadday gabadhimaya tidhaahdo, waa caadi, saadaad ma xor u tahay iyana xor u tahay, walidaalika in la ysku qasbo maaha. Inkastoo aan ogahay fuqahaa u shaaficiya qayb ka midi inay inanta yar rumaysan yihiin in la qasbo, oo dhaqankii soomaaliyeedna ay dhici jirtay, laakiin waxay leenahay axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam asaxday, ra'yiga way khilaafsantay, in la qasbana maaha. Waayo haddii gurigu marka hore qasab ku dhismo, yaa ilaalinaya buru iska dumayahay. Waxaanaynu rabnaa waa inaynu bulsho iyo dad muslima oo dhaqan soo saarno, saa daraaddeed waa laga haboonya inaynu jujub marka hore ku dhisno. Haddaad jujub ku dhisto, adigu waad dhistay, yaa ilaalinaya berito, haddii reerka isfahmi waayo ama wada joogi kari waayo ama dhibtu ay sii badato. Waxaa habboon inaan ragga iyo dumarka midnaba la qasbin, ee xurriyatu likhtiyaar. Walidaalik buu xadiidkii saxiixa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waatii gabadhii ansaariyadda ahayd uu aabbaheed baa siiyey nin inaan ilmadeer ahaayeen, dabeetana weydiido nebiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay tidhi aabbahay baa nin isiiyey, oo weliba wuxuu doonayaa bay tidhi inuu inanku adeerka u yahay, yacni waa inanaan mujtamacu qaadanayn inuu aniga igu socodsiiyo, ayay ku tidhi. Khasisata bni cami buu rabaa inuu aniga kor igu qaado, ilaahay rasuulkiisiiyo ma doonaysaa buu yidhi, may bay tidhi. Waa diiday gabadhii, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay inaan gabadha la qasbi karaynin. Kadib bay waxay tidhi aabbahay siduu yeelay bay tidhi waan socodsiiyey, inaad arkay inaan iska guursado waan aqbalay bay tidhi, laakiin waxaan rabay bay tidhi inaan dumarka baro inaan ragga lagu qasbi karin. Masaladan umbaan rabay bay leeday inaan muujiye, laakiin aabbahay taladiisa diin iyo maayo waan yeelay. Yacni gabadha muslimadda inta badan aabbaheed way ka dambaysaa, aabbuhuna wax fudud maaha iyo hooyadu taacadoodu wax fudud maaha. Saa daraaddeed in dhallinyaradu ay aada u qiimeeyaan waalidkood iyo taacadooda meesha ku jirta. Gabadha muslimaddii waxay leedahay waan ateecay aabbahay wixii uu sheegayay waan fulinayaa, laakiin wuxuu unbaan rabay inaan baro dadka inaanan dumarka la qasbi karin oo ciddii la doono lagu qasbi karin. Idan gurigu inuu qasab ku dhismo laga fiican. Walidaalik waxaan leenahay waa inuu jiraa usus gabadha lagu dooranaya ninka, waa inuu ku dhisanaadaa xorriyatu likhtiyaar, waa inay jirtaa muraacaati takaafu, inay dadku isu cuntamaan. Isu cuntanka goormay dadku mutakaafi isu yihiin? Al aslu waa diin iyo dhaqan, qabiil iyo cilmi iyo lacag iyo wax kaloo dadku ku kala sarreyn karaan ma jiro. Al asl dadku waxa uu isugu cuntamaa waa maxay? Waa diin iyo dhaqan. Walidaalik baa waxaynu ka garan karnaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu qaar ka mida sidai isugu guuriyey, kuwo madooba ama addooma ahaa ama mawaali ahaa in hablo quraysheed oo sarsareeya loo guuriyey, kuwo tabani lagu haystay inuu hablo quraysheed oo kuwa ugu fiicfiicnaaya loo guuriyey. Idan kullu dalik waxay ku tusinaysaa asalku inuu yahay uun diin. Usama ka mida, mawla xudayfa baa ka mida, miqdaad ibnu laswad baa ka mida, oo aswadka inuu yahay odagii tabaniga ku sheegan jiray, muqdaad ibnu camri waxa ka yacni saxaaba badan. Inuu takaafu u jiro, waayo dadku haddaanu mutakaafi isu ahayn, yacni haddaanu labada qof isu hiloobaynin noloshu inay sii waartaa, way dhib badnaan kartaa. Tan takaafu ah marka aan sheegayo ugama jeeda inay shartun lizawaaj tahay, wixii kaa ka hadha, yacni gabadha muslimadda uma bannaana inuu guursato nin gaaleed, gabadha iyo ninka muslimkaana akhlaaqda iyo diintay mutakaafi isugu yihiin. Laakiin waxaa jira min ataxsiiniyaat, waxyaabo sii qurxiya guurka oo ah dadku inuu dad isfahmi kara uu yahay. Haddii laba qof oo nolosha waxyaabaha badane dadku mujtamacaadku isku qiimeeyo ama culture ha noqoto ama da ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama waxa aada ugu kala fog ay noqdaan labada qof, oo aanay noqoninna markaa laba iyagu israbay aanay noqonin,
way dhib badan tahay inay nolosha si fiican ay u wadaagi karaan. Idan takaaf waa in badan la ilaaliyaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha fudaydiya ee inuu guurkani sii waaro, reerkani sii jiro, waxyaabaha fudaydiya ayay ka mid tahay. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii yaraaye Jaabir ibn Cabdillaahi markuu guursaday, wuxuu nabigu ku yidhi, yaad guursatay? Wuxuu yidhi, gabar tayiba. Hallaa bikran tulaacibaha? Buu nabigu ku yidhi, omaad inan yaroo la cayarta guursatid? Buu ku yidhi, isagoo ninkan shaabkeen dhallinyarada nabigu eegaya calayhi salaatu wasalaam, iyo ciddu mutakaafi allaha, laakiin dantiishu sheegtay. Jaabir ibn Cabdillaahina wuxuu yihi, yaa rasuul allah, sideed hablood baan la walaalaho, inan kaloo la cayarta ma rabee? Qof weyn oo ii tarbiyeeyo hayaa rabaa. Buu ku yidhi, yacni danti uu guursaday buu ka warramay, oo ah inaanu cayaar kale u baahnayn, inay caruur sideed buu hayaaye, inuu rabo sideedan cid la koriso oo la wado oo qof caqli iyo miisaan leem yahay. Waxaynu uga jeednaa shardi maha, yacni qofku waa masayib haada ama kana haada, ciddii la doono la guursan karaa. Laakiin waxay tilmaamaysaa takaafu inuu ka mid yahay waxyaabaha fiicnaysiiya guurku inuu sii hagaago.